بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Isoor Maxamed Qasim Abdulle waxaan ka howlgalaa xarunta Real Optical and Modern Eye Clinic ee ku taala xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yarshid gobolka Banaadir xarunta bulshada Soomaaliyeed waxay u qabataa daaweynta xanuunada indhaha ku dhaca iyo waxyaabaha la xiriira xagga indhaha xarunta dadka yimaada hadii aan wax yar aan wax ka sheego dadka waxay u badan yihiin dadka cabanaya xanuunada aragga xagooda ah oo aragga fog iyo aragga dhow xanuuno waxaa jira oo common ah oo da' yarta u badan oo bariyaan teknolojiyada casriga markii wadanka ku soo badatay kiisaska badanaa la kulana waxay u badan yihiin da' yarta waxa keenana waa teknolojiyada gaar ahaan cudur la yiraahdo computer vision syndrome ma aha cudur weyn laakiin waxa laga dhaxlo waxa u badan aaladaha oo bullet lightska iftiinka la xiriira sida computerka screen touchka taleefannada TVda iyo wax walba la xiriira bullet lightska marka iftiinka daayarta waxaan ka waaninaa inay iska yareeyaan isticmaalka aaladahaasi si social media oo kale waxyaabahaas indhaha waxay koos gareeyaan aragtida xitaa inay yareeyaan sababtoo tahay qaybta madow ee cornea waa transparent indhihii waxay kooban yihiin cornea reeska ileeska iftiinka indhaha soo galaayo cornea gala kadib waxa uu sii gudbaa AC anterior jabarkii waxa ku sii xiga buubalkii waxa ku sii xiga lensii waxa ku sii xiga vitreoskii ilaa shabakada dambe sidaas ay u socotaa marka qofka kulama oo fiirsado qaybta dambe inuu damage gaarsiiyo oo macnaha focal point-iga bar aragga ku sameysmay inuu ku sameysmaa laga yaabaa in front of the retina ama retina hortiisa oo aragtida isku gaabta marka dadka kuwa camana waxay ku leeyihiin iftiinka ay dhibaayo indhihii macnaha nimirsiga waa jijibina uu leeyahay qofkii xoogaa maas xanuun oo ka sheegayna waxaasna waxaa keenaya waa iftiinka wax la xiriira marka waxaa la yiraahdaa afka qalaad daraa ay ama dhaqaleel qofka marka waxaa yaraanaya hormoonkii la soo deynayay oo qofka talaan qofka markuu habeenkii fiirsado oo wax badan saacado badan oo ku mashquulo mobile-ki ama internet-ki hurdadii si la umeelaa sababtoo tahay qanjir ku yaalo maskaxda oo leeyahay benign gland ay jiro wuxuu soo daayaa hormoon liira melatonin hormoon wuxuu qaabilsan yahay regulation of sleeping oo ah tadiim noo hurdada iyo nidaamiya marka hormoonkii 3 saacadood uu dib u dhaca qofka 6 saac ku gaaray ama 7 saac waxa macquul ah inuu saaxdo habeenkii 9 saac ama salaada subax xilligeed in hurdada inta kale uu gudgudooma hurdada subax ma jiraa waxa uu sababaa oo boost gareynayo joojinayo oo boost dhahayo waa waxyaabahaas oo bullet light raax marka waxa kula talineyna inay iska yareeyaan ifan hadii qofka uu waayo okiyaalo protection light ah ama gobol uu joogo suurtagal weeyso waxa uu la taliyaa inuu sameeyo 20 minutes 20 daqiiqo inuu fiirsado mobile-ki kadib indhihi xoogaa space yar oo siiyo oo rast yar si ay u qaataan oo nasiina yar meelaha kale uu ku fiiriyo kadib oo soo laabto 20 minutes kasta mar inuu indhaha nasiina sameeyo oo siiyo waxaa la sheegaa indhaha nimirsiga waxay nimirsadaan ama indhaha nimirsigooda ilaa waxay dhimaan 16 kun oo jeer 48 saac halka saacadda kun jeer qofka marka aaladaas isticmaalo nimirsigiisu waxay noqonaysaa saacadii 60 jeer xarunta marka waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah daaweynta cudurrada indhaha oo general ahaan oo aan la kala qaadeynin major iyo minor intuba 48 saac xarunta marka laga reebo xitaa jimcada xitaa waa adeegnaa laakiin dhakhtarka wuxuu soo fadhiistaa oo shaqeeyaa 6 maalmood marka laga reebo maalinta jimcada laakiin jimcada dadku waa u furnay dad waxaa jira oo maalmaha kale jaanis yeelin si macnaha adeegoodii howlahoodii haddii u baahnaada farsamo iyo okiyaalo waxaa la mid ah si ay u helaano wixii qalliimo kale oo dadku waa diiwaan gelinaa waa u sameynaa marka sidoo kale bilahan dab waxaan sameynay qiimo dhimis oo aad u ballaaran oo xagga kombiyuutarka aragga cabirka oo biyaha aragga dila oo kale koomada loo yaqaano dadka hor lacag badan la yaqaan jiray hadda laakiin discount fiican loo sameeyay oo macaamiisha